فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. هدو إله إذن سبحانه وتعالى إنت أنك جاري كرنه سؤالها يا أرضاد صوقر يوحي إلى تلعة أي وحكة في رندونا إن شاء الله تعالى عوى جمع النسو قليسي فصح بأهان جرتي، لكن بعدما كتبك لدمي إنت كتبك لبلابه وكب مانا ين أرضاد أي سبرايين مت كستهبين كستقولي هاي وحان ربا سؤال وحان ربا كن ولعلنا يا عاو حن كتل قلينا هذه ربي سبحانه وتعالى سيان علاس كان أغقارنا أرضبا وحي نسولوين إله نغا كرسي سبحانه وتعالى إننا متقانا سوق بنا وحي أن كسي وينان إن إله لابن بغا سبحانه وتعالى مركا إن شاء الله وأنوف رنيهي برنامج كينا وبالله التوفيق والله أعلم. بارك الله فيك شيخ الفاضل. أن أدان سؤالا بلاو سؤال شكو أد ولا شيء صدرت وحلا هاي. السلام عليكم حلا يا شيخ، الله كبركيو ولا لها بال توك وحي يسو قران. السلام عليكم بإيسو قران بيترادي سو قريان واجب مياه إن أنو عليكم سلام دهو السلام عليكم سلسو قريان فراها يكب بتين بيتري شيخ سلامت أيكو واجبين يعني تاس مصحبا سلامتي انا اجاوب وعليكم السلام وقرا مواجبه قلت هاي تفضل شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. هدي اي كو سو قران السلام عليكم ولا لها بالتوغا اما سميلها كلي لغا لهدلو وانا اقرتا وعليكم السلام وعليكم السلام ان اقرتو فاذا بدن بكو جرتا مرنا وحكا دبي مايو وحكا لبوا قولي لهيت وحكالبا وتقولي لهيت أضا وحكالبا لها وعليكم السلام هذا قرطه ويكسي في عنتها إنو إلهي أجر كاسين ويقبضنتها إن شاء الله تعالى صوت وحيتها السلام عليكم بالغوص وقري وابقرت اللغو سلامي وعليكم السلام بعد قرطي إله إذن قذن مايو مرك إن شاء الله تعالى وتقولي ساه وسيد أغفي عن وقنا ونكسن ويجران ضد هاي بعدما قفك أفق أصلا كأهين قرالنا أي تهي اسكدا لك ولقها بوني هاي إلا قرطا في عن بعدما وحكا لنا أدقري لهاي تن أجر لك سيه لايو وبالله التوفيق. بارك الله فيك شيخ الفاضل. سأشكو حكتو على هذا شيخ صلى الله السنة أفرت لك عدود وظهر ككهر ريسو هي أفرت كدن بيسا أفرت أفرت السنة هل مر مسكوت دري كرايو وأفرت مسكوت تكون كرا مثل الله ولا أيان وتكنيا. بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة السنة ينكا وحام ممنوعة هرتوا الله بالله وحس ممنوعة سد واجب كنا وإكرام هدي أفرت الركعة الظهر ككدم بيسا قد وذ حريرسه هل التحيات أقصى ما يصه ويفي عن وهل التحيات كليا أفرت الركعة لا بركع مركع بما يسميش التحيات لو فقدي صلى ما فقدي سنين واد استاكتي لا بدي كلام واد كود بقبتي أفر مركي ساس كن قضان يد هل التحيات أسمين نساء وفي عمتا ولا سمين كرام أما الله بقى يا الله بقى مثل سدح وتربة نساء سدح ذا وتر قال الله بها داتو كتود التحيات دو قد سلامة نقصته حشك لو كدري كرتا محا ممنوعة وحا ممنوعة الله بها تكتي والتحيات دي هذا هو استاكتي هذا مخرب قوكر قلت واي سد حذود إلى دود حريري صو قد هل التحيات أصمي صو تاني والي يليك إن شاء الله. نعم بارك الله فيك شيخ الفاضل الله كبركيو سأيش كحكتا
saddex gabdhood oo kala duwan soo dirsaday. Horena sheekh waa la weydiiyey, laakiin waxaan u qaatay waa arday cusub oo ku soo biiray madrasada insha allah. Sheekh Fadil waxay leeyihiin su'aalaha. Assalaamu calaykum walaal. Sheekh, waxaad ii weydiisaa, gabadha ayadoo xayadka qabta dugsiga qur-aanka may dhigan kartaa? Walaasha kale waxay leedahay, waxaan ahay ardayad la socoto qur-aanka, ma akhrin karaa qur-aanka oo mana ka bixi karaa anigoo aan taabanayn kitaabka oo ka akhrisanaya mobilka ama laptopka, kagana baxaya bay tiri. Maxay diintu ka tiri? Gabadha saddexaad waxay tiri, anigoo daayir ahayn oo aan weyso qabin oo aan rabo inaan qur-aanka akhriyo, kitaabka ma taaban karaa? Barakallahu fiik sheekh, fadal. بسم الله الرحمن الرحيم مدى كوات حايدك قبل نقبته دكسي لما ديغان كرتا وي ديغان كرتا ها دكسي وي تغيسا هذه قرآن اي قادم نيسا وي سوق كرتا هذه تفسير جيرو تفسير كي سود ديغيسا هذه حديث جيرو حديث كي سود ديغيسا نيسا مر دكسي وي آذي كرتا وسؤاش كوات مدى اللبات ما أخرين كرتا قرآن أيضا كتاب كان تعبانين أما سأل لها كلام وبيل هذا يحيابها لم يتكي كأخر سطو أما كتبها كلام قرآن كو قرآن لكن مصحف كقرآن كأن إهين أيضا نقبانين ما أقرن كرتا أيضا ها ووحد بات مركا كو مصبنا قاسة هذه أرضيتها أما معلمات أي تهي أيضاتكو مركا وحباريسو مد سد حاد قبل أن حيث ما أهن أما ووين أما وقبر لكن ما ويسقبه طاهر ما أهن طاهر نماذا لبا الله قيبيا هدي قف قصان طاهر أهين مثل الجناب وقبع ما سوق بنكره قرآنك وسوق يا أنتو كصوت طاهر صلاة لكن ويسدي بقى جبتي لكن وح قويس واجب يكبر كيس ما صارنا وأخرى قرآنك لبكو ما سوقنا بل سأذاب تقفي عن قفك قرآنك اللي قرب وحي تهي إنه سوق طهارقاته إنه ويسقاته إنه عضيضه واي حديث كو حت الماما يا افكين ادقيه او عرفيه واي وضدي قران كو سومري لها برفع عن قف كل لبسته عطر هدو اسمارين كرو قبلد انو قابله وحياه فربدن او اداب القران كاه ايا جرته لكن ما ويسقطت لكن وح قبس واجب كركاغا ما صارنا تاديب كو ما سكن قف انو قران كو مركا ساكو اخريو. نعم بارك الله فيك شيخ الفاضل. su-aasha ku xigta waxay leedahay oo ay la tali sheekh waxay leedahay ninkeyga ayaa wuxuu igu dhahay su-aal ninkeyga ayaa wuxuu igu dhahay waan ku furay, furinkaas ma dhacaya bay tiri, markhaatina mana haysan oo hooyadiis oo keliya ayaana maqlaysay, qof kale meesha ma joogin goobtaas. Kadibna markii ay kasoo wareegtay bay tiri isbuuc ayuu igu dhahay kuma furin, ana waxaan dhahay furinkaas wuu dhacay oo waan diiday inaan dib ugu laabto waqtigaas. Hadda waxaa lagu joogaa tiraada 3 sano, anigana qurbaha ayaan ku noolahay oo markaan kala tagnay 6 bil kadib aan soo baxay, asna soomaaliya ayuu ku nool yahay. Su-aashaas waa anigu egnay way jirtaa sheekhuna. Walaalka la isoo diray waxay leedahay, salaamu calaykum sheekh, allah khayra ku siiyo, waxaan rabay arrinkan inaan wax ka weydiiyo. Laba waalid oo waaweyn ayuu khilaaf dhex maray, markaas ayuu aabihii yiri saddexdaada ayaad qabtaa, bax haddaad rabto markhaatina ma joogin, hal gabar ay dhaleen aan ka ahayn ankeen baa markaas joogtay, marka furinkaas ma dhacayaa, diintana maxay ka qabtaa? Wuxuu leeyahay walaalka, waana dad waaweyn oo 55 jir iyo 60 jir ah. Fadal sheekhna. bismillahi raxmaani raxiim. Labadaba isku hal su-aal dhinac marka loo fiiriyo waxay kala duwan yihiin. Labadan waa laba waalid oo waaweyn, kuwaan gabdha ii waxaa u maleeyaa ilmo yaryar waaye. Ninka naagta marka uu furaayo xagga sunnada waxaa ah in la wdiyo inay xayd qabtay, in kale haddii xayd uu joogo amase intuu soo duquulo jimaacay weli uusan dhiiggii ku dhicin in la furo ma aha, waa sida sunnada ah. Wa in la sugo inuu dhiig ku dhaco kadibna ay qubaysato, galabtii ay qubaysataa markaa la furayaa. Saas waa tilka cidda, waa ciddadii ilaahay amray in dumarka lagu furo. Waa kow. Midda kale waa in laba markhaati loo sameeyo furinka, waa sida ugu wanaagsan ee sunnada ah. Waa inuu ninku yiraahdo hal dalqan kuugu furay, inta haddii saa ay tahay waa nasiib oo wanaagsan tahay, laakiin maanta dhib badan baa jira, wax la fiiriya male. Markiiba laga soo xanaajiya bannaanku guriga yimaado gabadhu ku qarabaxaa, markaasuu waxa uu leeyahay waa ku furay, dhiig ma qabtaa, ma waxaysan tahay,
wax la weydiinayo malaha, hala ku furay baa lagu talagalay, todana kugu furay, iga bax guriga, guriga iga baxna waa loogu dara, haddana gabdhihii waa dhib kale. Waxaa kaloo meesha jira dhibaatada taala inuusan qofku u aaba yeelin. Waxaa la rabaa qof markuu xanaaqin isdejiyo inuu xoogaa sugo, inuu mataqaanaa weysaysto, inuu seexdo, inuu kaco, inuu bannaanka aado, inuu masaajidka tago, laba rakaca soo tuko, waxaasoo dhan shaydaan baa wataa. Shaydaankana arrimooyinkaasaa looga hortagaa. Say noqotaba, haddii ninka naagtiis uu ku dhaho waa ku furay, way furan tahay. Hadduusan cadad iyo tiro sheegin, waa hal dalqo. Haddii markhaati aysan joogin, wuu dhacayaa furinkii, dhib kuma sugna. Aayaddu waxay si toosa u cabirtay markhaatiga marka la rajcada. Yaa ayuha nabiyu idaa talaqtum nisaa'a faliquuhunna liciddatihinna waaxsu lcidda wattaquu llaha rabbakum, taa furin bay sheegtay. Faidaa balagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruuf, waa rajcadi, aw faariquuhunna bimacruuf waashhiduu dhaway cadlin minkum, laba markhaato idinkii idinka mid ahna u sameeya buu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala. Marka intaas waxay cabirtay aayaddu oo ay tilmaantay furiinka haddii la rido markhaatilaan inuu dhacayo. Ninkiiba wuxuu soo goostay, maba furinba, maba furinba, ani afkeygaba ma soo marin. Markhaati haddii la helo warkiisa la yeeli maayo, markhaati ayaa wax lagu socodsiinayaa. Haddii markhaati la waayo, aysan markhaati meesha joogin, ee uu soo goosto anigu maba furinba, gabadhuna ay leedahay wuu i furay, markaa dhaar baa loo baxayaa oo ninkaa la dhaarinayaa, waayo markhaati waayey. Hadday beentiis tahay iyo hadday runtii tahayba waa lagu celinayaa, waa lagu celinaa. Sababtu waxay tahay magaca Ilaahay la tixgelinayaa, asagaa ku guban doona, asagaa ku baabi'i doona, ciribtiisa dambaran doonta, ciqaabkii aakhira u dambeeya. Naag ugu dhaarata been, wax faa'iidana aadan ka helaynin ilaa magacaas looguma dhaarto, taas waa mid. Mid waa la ogolyahay, wuu furay, laakiin rajactu baan iri, waa soo noqsaday oo rajactu baan soo dhahay. Markuu ninku saa yiraahdo, ciddadina aysan dhammaanin, saddex dalqan aysan gaarin, waa naagtiisa. Markaa taga rabaa asaga, ama inuu ku hordhaho gabadhii iyo wixii meesha jooga. Hadduu rajactu yiraahdo, kama yeelay ma dhihi karto. Hadday dhahdana waa ninkeeda, hadday yeeshana waa ninkeeda, hadday diidana waa ninkeedii. Xaaladdu saasay noqonaysaa. Markaa kabacdi iwaanwaan kala hala galo, laakiin rajactadu intaysan ciddadu dhammaanin, talaaqooyinkana ay saddex garin, xaq ninku leeyahay. Xaaladdu saasay noqonaysaa. Hooyo aabbahaana waa la mid ay konton sano hajiraano, waxda hajiraano, hooyadii haddii la dhaho waa ku furay uu aabbihii yiraahdo, ama ninkeedii uu dhaho waa ku furay, ama bax ama joog ma fiicnayn. Ilaahay baa dhahay, laa tukhrijuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna, yaysan ka bixin ayaga guryaha, idinkana ha bixinina ilaa ciddada u dhammaato. Xaggii aadaysaa gabadha? Waa la jiidaa maanta, beryaa la furi rabaa. Waxaa leeyaa arurso calalahaaga, ama iyadaaba arursanaysaba maanta. Hal mar haddii afkaa ka soo baxdo waa ku furaasa maaha, boorsada waa buuxdaa, canuga masaasadiisii, caanihii, niidowgii, bacii waxaa ku jira, diyaar waay, saas uysataa. Maciisa waa ku furay keliya, kadibna waa baxaysaa, lama rabasaa. In badan dumarka Soomaaliyeed khaasatan furinka la furo ku xadgudbeen. Nin ifuray ma hoostiis maxaan ka sameyna, nin ifuray maxaagtiisa ka sameyna, waa hadalada ay markaa dhahaan. Waa amar ilaah subxaanahu watacaala, asagiina ma bixin karo, iyaduna ma bixi karto, ilaa an ya'tiina bifaxishatin mayina, sida ilaahay tilmaamay subxaanahu watacaala. Marka saasay kala noqonayaan labada xaalad. Wabillaahi tawfiiq. بارك الله فيك شيخ الفاضل. ولاشان وحنا لا شيخ وحن شقي صبحي شقنا وحن قرا وقتي بيسوقرت وقتي قاس من قرا منك أنا وشق ونن أجنبي منك يقضنا وحو إدها لقد ودنك لقد ودنك سفي عن نو تقاند منك بروسك كوء وحبها كالا دحية مرر بدن يمالين أنا شقنا كدهي مرر بدن أيساس إدها منك وحبها إذن كدحية إدها waxay tiri haddana maalin ayaa shaqada ka daahay wiil xaafadeena degan oo xaas iyo caruur leh aana tagsi leh ayaa hore iisii qaaday ilaa shaqada, ninkeygina
ninkaygana waan u sheegay bay tiri. 2 maalmood kadib wuxuu igu dhahay, wiilkii ku caawiyay ayaa xiriir la leedahay oo Google Drive ayaad samayseen, hoteeladana waad la aadaa. Ninkayga shakigaas ayuu qabaa, wax mas-uuf ahna ma uu ii siiyo. Sidaas awgeed ayaan u shaqaysanayay si aan nafteyda iyo tan waalidkayga u dabaro. Marka diinta maxay tilaabay, maxaad igula talin lahayd sheekhuna? Waxaa fiican inuu guriga kugu celiyo insha allahu tacaala wax alaale wixii baahi ah oo markay jirtana inuu daboolo. Qasab ma aha baahi kasta mala daboolmayo, ma daboolmayso, laakiin qofka intii awooddiisa iyo kareenkiisu ay tahay inuu saa markaa yeelo. Ninka waxaad ka dareemaysaa qof masiir badan inuu yahay, waxna ma haysto oo qofkii wax ma siinayo, haddana qofkii caawiya oo wax u tarana waxbuu ka sheegayaa. Marka taa ma fiicna insha allahu tacaala. Hadalka sida loo sheegay hadduu ku jiro oo ninkaa waxyaabo kale uu kugu haysta oo laga yaabo inuu ku saxan yahay aysan jirin, marka saa ma wanaagsana insha allahu tacaala. Qofka noocaas oo kale ahna waxaa fiican mar walba inuu baahi dabool sameeyo, qofkana uu guriga ku celiyo, kana deeqo, ka soo shaqey, waxna deber, waxna keen. Qofkaa la hadashidna waxaasaa samaysay dhibkeeda leedahay meel marka ma wada gelayaan. Marka haddii si qaasa loo waanin kara asaga oo wax loogu sheegi karana way fiican tahay, haddii aan la yeeli karinna insha allah bal adiga laftigaaga in allaal intaad is ilaalin kartid ee makaanu tuhma imaan karta oo dhan iska ilaali insha allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq. Nacam, baraka allahu fiik sheekhul faadil. Walaashan waxay leedahay asalaamu calaykum. Walaal ii weydii sheekha, allah idin barakeeyo. Kow, walaalihii oo aan loo wanqalin markaa wax helo aniga ma ka bixin karaa xoolaha oo ma u wanqali karaa? Aabaheen ma noola bay leedahay. Tan labaad, hooyaday iyo eedaday meherkooda aniga ma bixin karaa oo aabahay waa dhintay, allah unaxariisto. Barakallahu fiik. Labadaba waa sabayn kartaa insha allahu tacaala. Inti walaal ah oo aan loo waqlalin, aabana uu ka dhintay, haddii aad ka samayso waa sidii la ri insha allahu tacaala, waa samayn kartaa. Yatiiman dhaa maqrabah buu dhahay ilaah subxaana wa tacaala. Hadii meher jiray oo adagu ka dhintay uunan bixinin, hooyadu way cafin kartaa. Haddaysan cafin oo waa raba ay dhahdana waad ka bixin kartaa labadaba, dhib male insha allahu tacaala. Laakiin qofka dhintay haddii hanti iyo xoolo uu ka tegey, diintu waxay amartaa in xoolihiisa laga bixiyo. Waayo meherku wuxuu ka mid yahay deymaha ee qofka leh ama qofka lagu yeesho hadduu bixin waayo. Marka waxaa laga bixinayaa xoolihii uu ka tegey, sidai tilmaamay, min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw dayn, deyntii guditaankeeda oo adi markaa laga amarrabo. Laakiin hadduusanba xoolo ka tegin oo waxba uusan dhaafin oo qofkiisa ugu tegey deyntii ama meherkiina lagu leeyahay, marka aabbawaad ka bixin kartaa insha allah. Nacam, baraka allahu fiik sheekh lfaadil. walaalka ku xiga masalaaj ku xigta waxay leedahay, asalaamu calaykum akhi, waa idin salaamay adiga iyo sheekhaba. su-aasheedu waxay tahay, qof muslim ah ma ka shaqayn karaa qabriyada gaalada markay dhintaan in lafahooda aada soo bixiso? baraka allahu fiik. bismi illahi raxmaan raxiim. Nin shaqa waaye shaqadiisa waaye, waxaa la leedahay qofkii shaqa waaye meel kaloo shaqo ka dhigtaa. 24 saac qabri qod lafihii kasoo bixi, qofka qabrigiisa haddaa u qoddo waa gooni, laakiin lafihii kasoo bixi qaad gub saayeel waa shay mamnuuca la ogolayn. Qubuuraha horta in dib loo faaga ma la ogola, ilaa daruuri inay timaado maahane. Qaastan qofka muslimka qabrigiisa haddii daruuro xoog badan ay timaado oo inta lasoo bixiyo markaa meel kale la geliyo waa mawduuc kale. Ama mushrikiinta, rasuulka sallallahu calayhi wasallam markii madiine uu tegey masaajidkana uu dhisaayey, reer bani najaar buu u diray, uu yidhi thaaminuunii, ila gorgortamo goofkan igagada. Markii ay dhaheen anagu lacag kaama rabna, ilaahayaan ku bixinaynaa dirtiisan u baxsanaynaa, nebigu wuu ka diiday. Waa wuxuu ogaaday markii dambe ilmo agoon inay goofka lahaayeen, lacag buu ka siiyey. Wuxuu amray qubuurihii mushrikiinta meesha kuwan in la faago, waa la faagay. Wuxuu amray dhulkii kala karkaarka ah in la simo, waa la simay. Wuxuu amray geedihii timirta meesha ku yaal in la gooyo, waa la gooyey. Marka intaas waxay kalifaysaa daruuradii meesha markaa keentay, laakiin inaad shaqo ka dhigato shay mamnuuc ah ma la ogola insha allah. Nacam, baraka allahu fiik sheekh lfaadil. walaalka masalaaj ku xigta waxay leedahay, asalaamu calaykum, waa la idin salaamay adiga iyo sheekhaba. waxaan rabaa
waxaan rabaa inaan iweydiiso sheekha, waxaa la igu leeyahay soon bishii ramadaanka ah, bishii ramadaanka umul ayaan ahaa oo ma soomin, haddana cunuga ayaan nuujinayaa, waana xanuunsanahay, laakiin qaar ayaan ka soomay, laakiin hadda waxay tiri xoogaa ayaa ii haray soonkiina wuu soo dhow yahay, haddaan dhammayn waayo oo aan hadda dib ka gudo oo soonka kale igu gaaro, dambi maa iga soo gaarayo? Waxay ka wadaa soonka markuu dhamaado haddaan kadib soomo, dambi maa iga soo gaarayo? Fadal sheekhuna. in shaa allah intaan dhamayn marka hore marka intaa dhamays inta la gaaraya haddaa awoodi kartid soom beri oo kale markuu soon yahay xataa maanta waa soomi kartaa. Dad waxaa loo diiday, dad waxaa jira loo diiday inay soomaan soonka markuu 2 maalin ama 1 maalin ka dhiman yahay, dadna waa loo ogol yahay oo xataa maanta haddii ay qalo lagu leeyahay oo kale ama caado ay lahaan jireen oo kale inay soomaan isniini khamiis waxyaaba noocaas oo kale ah ama sunnooyin kalaba berina soon yahay maanta way soomi karaan, kuwaasaad ka mid tahay. Ilaa maalinta beri soon la dhahayo soon haddii awoodi kartid, wax cudurdaarnana kuu imaanin. Meel ku qoro kadib markuu soonku dhammaaday uu dhammaado, intii soonka lagugu yeeshay intii ku dhinneed waad isku wada daraysaa. Bacdamaa soonka ilaa soonkiisii cudurdaar aa lahayd waxba lagu dari maayo oo kafaaro gud ah. Laakiin haddii aa heshay wakhti aad ku gudi kartay, waqtigaasna aadan ku gudin oo beri soon isaa damba soon ay hadda kugu soo gaartay, markaa kafaar gud baad raacsiinaysaa sida fogaal ka mid ay tilmaamaan. Maalintiiba kii berisa raacsi way ka yartahay waxoogaa, laakiin haddaa iska buuxisid way ka fiican tahay insha allahu tacaala. Nacam, baarakallahu fiik sheekh Fadil, allah ku barakeeyo. Cafan, insha allah walaalo badan baa iisoo qoreen, annaga iska kaxiray inta iisoo qortay oo dhan waxnama arkinin. Walaalaha asalaamu calaykum, kuli soo qoreen insha allah, kuli soo raaciya su-aashiina dan markaa furto insha allah, hal marna iisoo dira. Sheekhul Fadil, walaasha ku xigta celada, asalaamu calaykum mise walaalka. Asalaamu calaykum akhi sheekh, ii weydii su-aasha waxay tahay, waxaa jiro bahal lagu tasbiixsado oo sida tusbaxa camala, laakiin xisaabinayo inta tasbiixsatay marka in la isticmaalo banaan tahay. بسم الله الرحمن الرحيم حسابة صوصة دك مركة لسي سبحان الله دك لسيناي أو كدك لسيناي إذن كهذا أركتين بان في الأيام كاسا جيت كاسا سيس محلو تلقى لم تغانين أسوء أجري جري مركة أو فردادة بربرئي مركة لقد نوفين جري مقدشو إيو حولها مركة لقد نوفين جري كاسا لقد ترين جري وحوين إذن كهذا أحساس السيوين ما هو أهم جيلك إيو الله أذي marka oo la dhoofinayo wadamada carabta iyo meelaha loo qaadayo ilaa geelka safka la soo geliya ama rida ama lo'da markaa kuu ku boodaa marka lama tirida say uga dhumin dhag baa la siiya halkii boodaba dhag gacanta leh saas la yeelayaa marka waxaan weligiis soo jiri jiray hadda laydiin tusbixiyay maahane weligii saas u ahaan jiray xamaaliyaasha marka burka la dejinayo iyo markii konteynarka la keeno dharka iyo kaasaa lagu xisaabin jiray marka waa aalad xisaab leh wax saas u sii weyn oo maba ahanba oo la leeyahay diintu ku tacalluqaa iyo dembi miya iyo dembi ma ahan waa makiinad xisaab adi qofkii tasbiixsado oo wax ku xisaabsado kaasun baa loogu talagalay insha allahu tacaala. Nacam, baarakallahu fiik sheekh Fadil. Asalaamu calaykum sheekh, qof aan ballan ka qaaday oo ah inaan wax kasta oo yimaado aan kala tegaynin, laakiin waxaa dhacday in waxyaabo badan ay isbedelaan oo qofka balwad inuu yeesho, aniga marka ma ka bixi karaa ballantaasaan qofka ka qaaday? Waxaan ku dhahay iska dhaaf balwadda, wuuna iska dhaafi kari waayey. Marka maxay leedahay, haddaan ka baxo ballantaas maxaa iga soo gaaraya? Fadal sheekhna. Ballanta waa xuntahay marka hore, haddana waxaan idin tilmaamaa ma idin sheegaa ban saas in la gelin ilaa labadan qof la iskuma tolin, dhib baa imaan kara. ilaa wuxuu talaaqa usoo dejiyey waxay tahay dadkii kale isku dhibtooda inay ku kala nastaan. wa in yataraqaa yughni llaahu kullan min sacatii buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. rabbiyaa dhihi lahaa isla jooga mar walba, si kastoo cadaas iyo dhib u jira ku kor sabr oo dhex jooga, taa lama dhihine ama wanaagka loo dhaqmaa la dhahay ama wanaagka lagu kala tago, labada waxaa u dhexeeya waa diraar iyo dhib bay dhahdaa diinta. ilaahna wuxuu yidhi walaa tumsikuuhunna diraaran, dhib iyo isdhib ha ku haynina dumarka, litactaduu saad ugu xadgudubtaan. marka ballan noocaas horta ballan qalad ah waaye, shardi oo noocaas ma la geli karo hadduu diinta islaamku sal markaa ku lahayn.
bil waa xumaan kartaa, waa lagu dhaqaajinaa, asagaa xumaan kara, waad iska dhaqaajin. Xaaladahaasaa markii ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala, ayaduna ilaah uu ku tilmaamaya waa yatafaraqa yugni llahu kula min sacatihi, bacdamaa ballantu wax weyn ay tahay, culaysna ay tahay, haddii xaalad dhib badan oo qofka lala joogi waaye ay timaado, horta waa inaad cafis weydiisato ballantaas aad ka baxayso iyo inaad ka baxdo, labada marka waa isku daraysaa insha allahu tacaala. Nacam, baraka allahu fiik sheekh lfaadil. walaasha ama walaal ku-xig wuxuu leeyahay asalaamu calaykum sheekh, waxaan rabaa inaan weydiiyo qof aan faatixada aqoonin ama ee ku adkaato ma ku tukan karaa subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, intaas ma ku tukan karaa? Fadal. rasuulku cadeeyey sallallahu alayhi wasallam, ninkii aan faatixadii qur-aanka ma aqaano subxaana allah walxamdulillah ku tukaa la yiri, laakiin subxaana allah walxamdulillah iska wada ma aha, waa intuu sii baranaayo aslemahaysanayfaatixada waa lagama maarmaan. Qofkan waxaa loogu talagalay bacdiba dadku markaas ay soo islaami jireen, qur-aankun aysan intay ka bayaan subxaana allah inay isaga tukadaan. Marka waa ku tukan karaa insha allahu tacaala, laakiin waa intuu ka baranaayo. Markuu sii bartana kuwaas waa ka tegaa. Faatixada waa lagama maarmaan, waa rukni salaada ka mid ah. Qofkan akhrin salaad ma laha, laakiin intaas waa loo cudur daaraa. Haddii laakiin cudurdaarkii dhammaado faatixadiina uu barto, meeshiisu markaa ka bilaaba faatixada insha allah. Nacam, baraka allahu fiik sheekh lfaadil. asalaamu calaykum walaal, su-aal baan qabaa, waan dhaartay buu yiri, dhaartiina way fuli weyday, dad famili ahna way maslaxeen, marka dhaartii ma fulin maxaa igu waajabay ayuu yiri sheekhna. Macnaa dhaartii buu jabiyey? Haa sheekhna. Qofka dhaarta ee haddana inta la tuutuug la yirahdo dhaaf waxaan dhaaratay ka dhaaratay samey oo sameeya, saasaa fiican, dhaartana la jebiyo. Qofku intuu dhihi lahaa anigu waa dhaartay, dhaarteeda jebin maayo, waxaa ka fiican qofka dhaarta jebiya kafaaragudna la yimaadaa, waayo kafaaragudka uu samayna taasaana ka ajir badan. Saddex berbusoome ama toban masaakiin ah yuu cunta ama dhar siina, intaasaa qofka laga rabaa insha allah. Keliya dhaartii uu jebiyeyna intaasaa looga cafinaa. Baraka allahu fiik sheekh lfaadil. su-aasha ku xigta, su-aasha ku xigta waxay leedahay sheekhna, waxaan sheekh waxaa idin weydiisaa, haddii anigoo salaada tukanayo igu soo dhacdo inaan soo xasuusto maqrib inaana tukan, cishahana aan ku jiro, maxaan sameynayaa, maxaase igu waajiba? Qaasan haddii jamaaco aad la gasho ha ka soo bixin, wado. Mar haddaa salaada hore gashayna iska wado, halmaanka iyo waxyaabaha kale wax laysugu cudur daaray ka mid tahay. markaa hilmaantay oo tan aa gashay waa dhammaysanaysaa, kabacdi salaadii kalaa tukanaysaa. rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana buu dhaha ilah subxaana wa tacaala dadka muslimiinta markii uu farayay inay baryootamaanay ilaahay tuugaan, ilaah ha noo qabanin waxaan hilmaanno ama aan gafno. marka nisyaanka ilaahay wuu u dhaafay qofka, laysa calaykum junaaxun fiima akhtatum bihi walakin maa tacamadat quluubukum, waxaad kas u samaysanaa laydin haystaa ma ahane, wixii kama ku dhaca oo khalad ku dhaca ilaahay waa idiin cafinayaa, saasu laha ilah subxaana wa tacaala. Nacam, baraka allahu fiik sheekh lfaadil. su-aalaha intaan hayo keliya baan sheekh weydiin doonaa insha allah, walaalaha kale ha karaan noqdaan, waqtiga isii dhammaanayaa, saacadii xoogaa sii socday inay gaarto ma rabno, marka insha allah maalin kale waa la sugan doontaan, intaan hayaa dhammayn doonaa, marka insha allah raali noqda. sheekh lfaadil, walaasha mase walaal ku xig wuxuu leeyahy asalaamu calaykum sheekh, maxaa ugu wacan qofka marka oriyoodo oo riyo walbo ha ahaato kheyr ama mid shar ah, muxuu la iloobaa, maxaa ugu wacanay leeda? Muxuu iloobaa? Haa sheekhna, muxuu iloobaa? Uu xasuusanayn asaga unbanu iska hadlaa fiican, dadka dhamma wada iloobaane. aniga marka aan riyoodo riyadii waa iloobaa oo kale inuu dhaha fiican, laakiin maxaa ku wacan qofka inuu riyada iloobo? Marka dadko dhan ma iloobaan saan filayo, dadaa sida taxno oo kale ay u noqotaa. waxaa kalifi kara ama keeni kara qofka inuu riyada iloobo dhowr arrin. ku waxaa kalifi kara oo keeni kara qofka riyada uu ku riyoonaayo ayay markaa ku xiran tahay, mar bay goos goos kugu noqotaa, maraysan taxani toos ahayn. waxaa dhici karta inuu wax kale i iloobo, marka saasoo kale ay tahay. qaaraa sida taariikh oo kale u riyooda, qofku uu soo baxay, baabuurkiisii buu banaanka qaatay, shaqadii buu tegey, xafiiskii buu furay, waa soo shaqeeyey, suuquu soo maray, ciyaalku wax u soo iibiyey, gurigiisi buu ku soo laabtay,
gaarigu meeshii baarkinkii soo dhigay alba macna qofkaas saasoo kale u riyooda, kaas ma hilmaama, waa maya. Teeda kale marka la'ib shaydaan uu yahayna way dhici kartaa, xanuun inuu jiro waa suuragal dhanka maskaxda ah. Qofa intaa riyoonaay subaxii markuu soo kacana hal xaba ka haayo wax uu ka sheegi kara malaha, waxaa dhici karta in waxyaaba kale ay jiraan, waxaa dhici karta inuu asaga laftigiisa barbaglayn kale haysto, waxaa dhici kara imtiqaana meelo badan inuu qofku ka fikayo, waxaasoo dhan waa iska suuragal. Laakiin haddii la hilmaamo wax weyn ma aha, qur-aan la iloobay ma aha insha allahu tacaala. Intaad ka xasuustana ka sheeg, intaad ka xasuusaninna waa la iska dhaafaa. Teeda kale riyo been lagama sheego, qof allaale qofkii wuxuusan ku riyoonin waa ku riyooday yiraahda buu dhahay nebiga sallallahu calayhi wasallam maalinta aakhiro laba xabo oo masage ah ama geley aa loo keena, markaasa la isku dheji, labadan isku dheji, haddii aa isku dhejin weysid naarta ku jiraysaa. Maalinta isku dhejisid waad ka soo bisaa, mana isku dhejin karo. Sidaa darteed baa waxaa la tilmaamayaa qofka marka uu riyoonayo in riyada uu ka run sheego. Waxaa idinkugu runfi badan dadka idinkugu run sheega badan xagga hadalka. Qof haddii bannaanka markuu joogo intuusan riyo ku jirin beenlow yahay, riyadiisana been leh waay. Qofkii bannaanka intuu joogo runta ku dadaalo wax badan runta sheega, kaasaa ugu run riyo run badan sidau xadiidku tilmaamay. Marka arrimooyinkaasaa kalifi kara insha allahu tacaala. Nacam, baarak allahu fiik sheekh lfaadil. Waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka insha allah. Saddexdan su-aalood sheekhuna way isku egyihiin, waana isku kaa raacinaya. Awalan sheekh, waan salaamayaa. Waxaa ii weydiisaa, wadanka yurub ayaan joogaa, waxaana rabay inaan weydiiyo maan ka shaqayn karaa meesha waayeelada lagu xanaaneeyo. Adigana waan ku salaamay akhi. Walaalka ku xiga wuxuu leeyahay, waxaan ka shaqeeyaa care home, waa meesha waayeelada iyadana lagu xanaaneeyo. Marka waa xarun weyn oo rag iyo dumarba leh, meesha ragga waa ka cudur daartay oo kama shaqeeyo. Waxaa ii weydiisaa sheekha, waxaynada gabadhaasna meesha dumarka bas baan ka shaqeeyaa. Midda saddexaadna wuxuu leeyahay, walaasha ku xigta, akhi waxaan rabaa sheekheena inaa ila taliyo, meesha aan ku noolahay shaqo lagama helo. Haddii inaad shaqaysato aad rabtidna waa inaad dukaan ka shaqaysaa, mana laga yeelayo inaad dahdid khamro iyo waxyaabo kale oo ilaahay karaan ahayn ma iibinayo. Fadal sheekhuna. bismillahi raxmaan raxiim. Mid waxaan filaa in ay dhahday meesha bacdibaa dumar aanahay meesha dumar kale ka shaqeyna oo ayeelada islaamaad oo duqiyaasha miya ee waxaa la yiri wuu sareeyo. Haa sheekhuna, laga sareeyo oo ayaan dara ah oo wax fiican aan ahayn. Qof muslim ah oo cizi leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo intaasoo dhib maray oo been sheegay, haddana qof gaal ah oo ilaahay ka furtay oo duqoobay cunto afka u gageli, marna xafaayad ka fur. Meeshii islaamku cali uu noqono asagto hoosta uu markaa maro, ama dadkii muslimiinta ahaa, dhibaatadeeday leedahay, mashaakilkeeday leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay ilaahay horta risqiga bixiya, qofkii ciriiri isgeliyana ciriirigaas unbuu ku jiraana. Ilaahay wuxuu tilmaamay uu yiri ana cinda dhanni cabdii bii, addoonkay wuxuu iga malaysto unbuu iga helayaa. Hadduu kheyr iga malaystana kheyr buu iga helaa, hadduu shar iga malaystana shar buu iga helaa. Qofaa wuxuu u galaa meeshaa shaqan waaye, waa la imtixaamay, waa la imtixaamay dhibbu, waa la soo wacay, wax soo dirbaalnay wuu diri waayey, noloshiisii ciriiri bay gashay, mashaakil beri oo taadan baa la rabay in abaalgud la siiyo. Maanta xulya ani saa maba ka bixi karee, waa inaan meesha iska galaa, waa inaan qansiirkan iska gariya, waa inaan saa wax yeelaa. Imtixaankii wuu ku dhacay. Wa min annaasi, dadku waxaa ka mid ah, man yaquulu ana billaahi, qof dhaa ilaahay yaan rumeeyey. Fa idaa uudiya fillaahi, ilaahay dirtii haddii loo dhibo, jacala fitnatan naas, ka cadaabi ilaah buu ka dhigayaa. Marka taasaa ah xuno markaa la diidayaa. Marka qofkiisan ku kalifin risqi kasoo daahay inuu xaaraan ku raadiyo, sida xadiisku tilmaamay, nebigana uu ku khudbeeyey sallallahu calayhi wasallam. Marka xaaladaasi waa laga fiican yahay, waana laga haboon yahay. Xataa dad muslimiin hadday ahaan lahaayeen, dawbay ahaan lahayo, wax oo lagu farxo ama qofka qalbigiisa ku dega way ahaan lahayd. Qaybta labaad ee qofka haddii uu shaqo waayo, ilaa in meesha khasiirka iyo waxyaabaha ila gadaayo maahana wax kale uu waayo, waa lamid sida hadda aan soo tilmaanay. Sabir uun baa la amray,
sabir baa la faray. Inta adduunka aad soo nooleyd wax lay cuni jirtay, meelna waa seexanaysay, waxna way cabaysay, ama ha kuu yaraadaano ama ha kuu bataano, ilaa risqigu uu qiibiyey subxaana wa tacaala. Si kasta oo aad meel kasta u aadana, wixii ilaahay kuu qoray wax ka badan ma ku soo gelayaan, wixii ilaahay kuu qoray wax ka badanna ma helaysid. Marka taasa waxaa la rabaa in aad iyo aad loogu dadaalo, ilaahayna subxaana wa tacaala la talaarto. Wax kale haddii la waayo meesha, haddii aan yaanyo iyo caano iyo waxyaaba suuqa la dhigta aynan jirin, inta isaga soo tagtid meelo waxaa jirta risqiga qofka uu ka kasban karo oo xalaal ah, kana dhib yar aan lahayn, aan salaad loo diidaynin, waxyaaba fara badan uu ilaahayna uu ku caabudi karo, darsina uu ku baran karo, muxaadarana uu ku dhagaysan karo, quud maalmeedkiisana uu ka heli karo, ayaa markaa jira. Marka haddii meesha saas ay tahay, dhibkeeday markaa leedahay qofka in badan. Marka ilaahay hatala saarto, ilaahayna hala baryo, ilaahay uga asaga faraj fura ah, asaga khayrka dadka waafajiya, asaga ciriirigii dhibka dadka ka bixiya. ilaahay subxaana wa tacaala in laysku xiro uun ya ilaahay amray ummadda, wabillahi tawfiiq, wallaahu aclam. Baraka allahu fiik sheekh lfaadil. Waxaan ku jirnaa gabagabadii insha allah, waxaa iman saddex su-aal camal. Sheekh lfaadil, haddaan isku kaa raaciyo laba su-aal oo isku yara eg. Asalaamu calaykum walaal. Waxaad ii weydiisaa sheekha, ninka hadduu diinta caayo gabadhiisu ma ka furmaysaa? Su-aasha kalena, asalaamu calaykum sheekh, waan salaamay adigana waan ku salaamay. Gabar garoob ah oo aabaheed joogo ma la nikaaxin karaa? Nikaaxaas sax miya mise waa khalad? Gabadha waa gabar weyn ee ii weydiiyey su-aashaas ayuu leeyahay. Jazakallah khayran. Fadal sheekhna. Tan koowaadna waxay sheekhuna, waxaa ii weydiisaa ninka hadduu diinta caayo gabadhiisa ma ka furmaysaa? bismillahi raxmaan raxiim. Diinta caayadeeda ilaahay caayadiisa rasuulka la caayo kulli waa lagu gaaloobaa. qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun buu dhahay ilaahay. ma ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ku jeesjeesaysiin ood caynaysiin? laa tactadiruu, ha cudur daaranina. qad kafartum bacda iimaanikum, waad kufriseen iimaankiinii kadib. laakiin maanta beenta iska badan, inkastoo dadka muslimiinta markay hadlaan la aaminaayo, haddana markhaati waa loo baahan yahay. gabadha hadday soo baxday dhaada ninkan diin caayay oo iga furaya ka dhaqaaqdo, waxay dhici karta inay nacday. naagaha inta badan markay dacwoonayaan, marka hore waxay guursaan nin baan tukanaynin. maalintay nacaan way qarsanay, mar waa iska qabaysaa, si kastoo salaad la-aantiisay raalli ku tahay, way ku joogtaa, maalintii wixii ay rabto ay ka weyso, maalintii sidii ayadu ay rabto ay weyso, ama maalintii gabar kale la guursaday waxay leedahay ninkan taariko salaad waa migu xirma. nebigu sooma dhihin taariko salaad naag ma ku xirma? shalay wuu ku xirnaa. haddana saasaa laga yaabaa inay ku dhigto. marka xaaladahaasoo badan baa maanta iska jira. alla kacabsigi warcigu iska yaraaday. marka qofku ismarkii looma fatwoon karo oo lama dhihi karo wuu kaa furan yahay, waay beri alaabteeda intay xirxiratay baxaysaa. ninkii baa imaanaya, xaggee ani taariku salaadka ahaa? weligeyba diin ma caynin buu yidhi. iidiina waxay leedahay wuu caayay. xaaladaa marka xaakim bay u baahnaanaysaa. ninkiiyo la wareystaa loo baahnaana, ayadiiya loo baahan yahay, meeshuu ku caayay wax caddaan inay keento ma ka duubtay? ma markaati maqla ayaa jira? asagii ma qirtay? hadduu qirto waa mawduuc kale oo dhaho nacam, diintii waa caayay. hadduu diintu qofku caay ama uu ridoo amasa uu ka baxo, xataa sitaabo qofku waa heli karaa, qofku wuu tuuba keeni karaa, waa loo ogolyahay inuu diinta kusoo noqon karo waxyaabo fara badan. waa ilaahay baa yidhi, waxaad ku dhahdaa addoommadaydii xadgudbayow, laa taqnatuu min raxmat illaahi ina allaha yakfiru dunuuba jamiican. ilaahay dembi dhan wuu dhaafaa subxaana wa tacaala. ridda ma dhaafo, kan ma dhaafo, ma jirto. qofku intuu nool yahay fursadna haysto, dhammaan ilaahay wuxuu u ballan qaaday hadday noqdaan ka tooba keenaan inuu ilaahay ka caafinaya subxaana wa tacaala. marka taasay xaaladu tahay. arrintan hadday dhacdayna waa arrin xaakim u baahan, ninkiina inuu yimaado loo baahan yahay. ee naagtu hadday dhacda ninkii hadduu diinta caayo ma ka furmayaa oo ma baxayaa, albaabka ma ka degaa? haakirii la dhihi maayo, way warcigii wuu yaraaday, runtii iyo runsheegii wuu yaraaday, daacaddii way yaraatay, khayaanadii way badatay. waxyaaba badan oo noocaasa darteed ayaa keeni kartaa. laakiin diintoo la caayo ama ilaahay oo la caayo ama rasuulkoo la caayo waa lagu gaaloobayaa, sida aayadda qur-aanku ay markaa sheegtay. insha allah wabillahi tawfiiq, wallaahu aclam. baaraka allahu fiik sheekh lfaadil. labadii ugu dambeysay, middaan loo isku karaacin doonaa
قدي بها البحر دونتا. السلام عليكم شيخ. أخي واحد يدسى شيخ صون كفارة قد كأه قبك إنو حرير يميا واجب أه مسيو كلا صون كرا صون كدارتا أو سيد حدا مالين أوي كودا. سؤال شكال أدن كورا عيو. السلام عليكم شيخ، هدي قف دومر أه هدي ريوتو محا قبيسة أو واجبية. تفضل شيخنا. ولاش وحي سوق قلت الشيخ هدي قف دمر هدي ريوتو محا قبيس واجب، ما قبيس با واجب كو اي ولجدا فهمي سو فهماني دور ريوتو ما قبيس با واجب كو اه. بسم الله الرحمن الرحيم. مدى كوبات كفارة قد كتا سو من كودا أمان إلا حريريا في عن قاركود إلا هو تلمامي إلا حريريا يوسطوس تلمامي قارنا لما تلمامي ظهارك أوكل أنت عليك ظهر أمي هويدي أوكل تقال متى قفك نكتي سكودا ثم يعودون لما قال فتحرير رقبة من قبل أن يتماسى فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين بود الله سبحانه وتعالى لو برد أو حرير إنه قفكم مركز صومه عايزة أوصى إله قتل ما يوجر عايزة كل أو حاجر متتابع لما لقت المؤمن كفار قد نارته أو كله إله محيي سبحانه وتعالى أي قفك هذه أو نارته لا يواخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن حوذين قبنا يا وحي قلبي نقل فكفرته متتابعينك أيا لقرر يسو سايه قبل يبقى تمام برمرك يسون تديك حيث كأيمت ووحي أبي إذا كتن بضن تاسكو مكسو بلا ريسو قفك أوحان الصدي وموضوع كالي حال هذا سوى كالي ويجران لكن قف يأسقو أوذي كالسي كبير أو حقنا أما وحو عباه أما صون كي سايالة قفك سواي قفك كومركا كسو بلا بايو مركا دمان حريرية إن شاء الله تعالى وحي الحريرية في عن هدي قفك أسن حريرينينا هارين تهدى أن صوت المعنى وهدي عدر دار يماذو ولا لسا محيا وحصو هاري نذركا قفك مركو نذر أورده إلهي هدو مراد كيغي إيسا لتوان بريان سوميا وحي كوحران تاسو ويري هدو له تنبري او حرير حرير لغا ربا عذر دار نوالو او غلان كرا اسغا هدي لب يمادو هدو سن دهين حرير او تنبري سومه لبدا وا اسكو دري كرا وانا حريرين كرا وانا كلا غوغوين كرا صار مركا والا تلماما لكن قف كسو او ندرو او مركا او بخيا دو مركا كو سو ناك بارسو كا اوتيمد اما غير مركاسي تي لاي حق كما سريكتي ناك تو مقبيسني سهدي هبينك احتلامته رسول كو خداي نعم اذا رات الماء هذه قيان اركته اما بيك يمادو قبر ماشي بتاعت كل كي اي اونتو ام حاسكي سي اهي بدي سو دي سو هي كوتري نا ناغا تاك دو مركي اد عيسايا فمن اين يا مركاسي تيري وهل يكون هذا رسولك الله ما وحابان لنا نعم بو دهي فمن اين يكون ده حجيبو كيما ده اسو اكاشها معنى انو جمحو هويري اوغو اكادا وحو اوغو اكان قيانك اما بيا حجي ذا كايمانايا مركو وحا لو شردنا يا اني وحي مادان حديث ايسا وحبا ايمان قبيس لغا مرة بويل اي قبر لبابا ورسولك وحو كو حي قيدي كليا وكو اي عدي ان ماشو اي وحي مادان قفبا رياضي جماعي وحيا والله ميدو كو رياضي وحبيا كما ايمان ريادي وو اوغيهي حالدنا از قبيس ملها قفكي وحبا وحبا يميد لكن حل الرياضي اي ميدين ما اوغا بيها يميد بكو كقويسانا يا الماء من الماء سو حديث إن شاء الله وبالله التوفيق. بارك الله فيك شيخ الفاضل، الله سبحانه وتعالى حق حفظه. سؤال شو قدم بيسي كدبنا إن شاء الله أمانتين إنه سؤال دعاء سأل إن شاء الله حصول درسة قبر قبر دعنا نحن ربطينا للتنسي شيخ الفاضل وحينا ذا شيخ لمن أو استغاليسة مكلا قبن كرا ماشا دي وحرق أي سنجوغن أنا قلت لأولا سنجوغن مكلا قبن كرا إلا ذا فضل شيخنا هذه كذلك ذلك وطورة وفيرك أساق الله أول أذيك اللي قوقو نفتو إيشو بررتو نين كان قبات إسبه هذي قد اللي قوقو ريدي لو اللي قوت باكا جابي سبا أحد ما دعي كرا مركا لب مركو لب جيرو ديف إن لحلال الربا هدو لب جيرو لب كال إنو يمادو لب كذي لا يدعي ناقتو نين كبركي ثم لبن نين قدقا لما وقف دمرا شيئا يديتهاي عن كلا قبي استيري ما كان هدي لغو حشمي
sineeyo la dhahayo ee inta idin soo dhex gashay, markaas mid kasta intuu xishoodo uu joojiyo. Laakiin nin xanuunsadayo ama feer lagu dhuftay ama dharbaaxa lagu dhuftay ama bud lagu dhuftay waa iska kala celinaya. Haddaad dhahdo waxay noqonaysaa kii wax dilayna dhib, kii la day adigina saddex kusii noqo, meeshii laba dhib lay gaari lahayd ku saddexada. Marka insha allahu tacaala ha isku dayin hadaad keligaa tahay. Haddaad isleedahay waxbaa meesha ka imaanaya, mar walba waxaa la fiiriyaa mafsadada iyo wanaagga iyo dhibka meesha kale imaanaya, miisaan la saaraa. Qayli xataa alla soo baxay, labaa isdagaalaysa, dad baa soo cararay, waad kala celisay. Marka celis keliya lama dhaho, inaad kala qabato. Ragga qaarkoodna waxaa idin sheegaya arrimooyin badane arrinka mid ahe, ma way dhici kartaa inay is yiraahdaan si fiican ayaanan isku dilin, oo si tartiib ah aan isku dilno. Meeshana dumara u badane si dumarku ay noo soo dhex galaan, dumarkii markii la soo dhex galaanna facla maa facal, wixii la sameynaa la sameeyo. Qaar saas ahna waa jiraane, ragga khayaaradooda iska jira insha allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam. بارك الله فيك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى كبرك ان شاء الله ولا لبد له حنوسن يا ولا لك دمانت ان انه يدعو ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. انت حنوسن الله عافيه ان سبحانه وتعالى عافيه ما تام الله سي ماشي سي كسو غب غبينينا وحن قلدنا نفتني الشيطان بك اهاتي الى ان كبر ينا انه نغ عافيه وح الله لو حيان اصيبنا الى ما كما حسن ومن يا غلط الى سبحانه وتعالى علمينا عقلينا ما اهن لكن والتوفيق رباني اهو الى حديث نوغتمت waxaan weydiisanaynaa inuu ilaahay thawaabtadiyo qofkii muraad lehmadkiisa khayr allah usoo khiro, qofkii xanuunsan caafimaad taama allah siiyo, qofkii dhibaataysan dhibka allah ka bixiyo, qofkii kurbaysan kurbada allah ka faydo, qofkii dhibaataysata dhibka allah kaayo. ilaah waxaan ka rajaynaynaa dhammaanteen xaqii towfiiqda inuu na waafajiyo. billahi towfiiq, allahuma aamiin aamiin aamiin. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.